wararka naga soo gaaraya degmada Buulmarar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasii uu ka dhacay dagaal xoogan oo ku dhaxay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada Uganda oo ka mid ah howlgalka midowga Afrika ee ADMIS. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay si la sheegay kadib markii waaberigii hore ee saaka xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab weerar qaraxa ku bilowday ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi, waxaana halkaas ka dhacay dagaal xoogan oo socday ku dhawaad hal saacadood, waxaana goob joogayaal ku sugan degmada Buulmarar ee gobolka Shabeellada Hoose ee Rasaale TV u sheegay markaasi in qasaare kala duwan dagaal halkaas uu ka dhacay ka dhashay. Waxaana sidoo kale goob joogayaal ay sheegeen in qaybo ka mid ah degmada Buulmarar ee Shabeellada Hoose lagu arkay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhankooda waxa ay sheegeen in qasaare xoogan ururka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay degmada Buulmarar ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab dhankooda weerarkaas ka hadda waxa ay sheegeen in markaasi ay la wareegeen saldhiggii ciidamada Uganda ee ka mid ah howlgalka midowga Afrika ADMIS ay ku lahaayeen degmada Buulmarar ee gobolka Shabeellada Hoose. Inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab, hay'adaha goob joogayaasha waxay sheegayeen in weli meelaha qaarkood ee degmada Buulmarar ee Shabeellada Hoose laga maqlayo rasaas goos-goos ah oo markaasi ay isweydaarsanayaan ciidamada markaasi Uganda ee ka tirsan ADMIS iyo ururka Al-Shabaab. Waxaana degmada Buulmarar oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose tobanaan sano ka horna lagala wareegay ururka Al-Shabaab ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa markaasi howlgalka ADMIS, gaar ahaan kuwa Uganda. Waxaana ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsanaa tobanaankii sano ee lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana weerarka uu ku soo aadaya xilli bilihii lasoo dhaafay weerarka markaasi aysan ka dhicin gobollada dalka Soomaaliya, isla markaana hakad uu ka jiro howlgalkii ka dhanka ururka Al-Shabaab oo dowladda federaalka Soomaaliya ay waday. Waxaana hadda dowladda ay wadaa diyaar garow ugu dambeeyay ee ku aadan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, kaasoo ay qayb ka noqon doonaan ciidamo ka tirsan ADMIS, gaar ahaana kuwa markaasi safka hore sida Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, kaas oo ka bilaabanaya gobollada dalka Soomaaliya. Wararkeena saaxiibayaal, waa naga intaa.